suduuha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil Saciid Jaamac Waaberi oo aan usaka wax ka weydiinay halka ay marayso hawshii dadka iyo shaqadii xafiisyada wakiilada maraakiibta konteynerada xambaara ee maalintii shalay albaabada loo xidhay ayaa cadeeyay in maalintii labaad shaqadaasi taagan tahay isla markaana xafiisyadii ay xidhan yihiin. Runtii su'aal fiican weeyaan. Waxaan halkan idinku sheegayaa in maalintii labaad ay shaqadu taagan tahay shalay iyo maantaba wax shaqiyi kama socoto. Kadib markii ay shaqo joojin ku dhawaaqeen shipping liners-kii ama qoladii shipping agencies-ku ay yiraahdeen muxuu ahaaye ay diideen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska uu ku amriyey in hoos loo dhigo qiimaha ay ka qaadaan dadka ganacsatada oo markii hore ahaa halkii muxuu ahaaye ay ku qaadayeen bar container markii dambe laga dhigay jumlado kale laga dhigay markaa runtii waxa weeye shaqadu waxaan halka ka cadeynayaa shaqadu maalintii labaad ay taagan tahay oo wax shaqi aanay socon. Waayahay shaqadu way taagan tahay. Maxaa tallaabada wasaarad ahaan aa qaadaysaan idiin taalla maxay tahay shaday shaqadu saa usii taagnaa? Kulley runtii dee waddanka dowlad baa ka jirta fowdo maaha. Waxa weeyaan dowladdu tallaabada ku habboon ayay runtii ka qaadaysaa. Waddankuna waxa weeyaan iminka waddanku dhan baa ku jira shaqo joojin. Waxa weeyaan nimankani shaqo muhiima oo ay dowladduna ku aamintay ayay shacabka u hayeen. Marka waxa halka ka muuqatay inay ku fashilmeen shaqadii ay u hayeen ama adeegii ay u qaban jireen dadka shicibka. Marka dowladdu tallaabada qaadayso waxa weeyaan iyada ayaa runtii xaq u leh. Marka insha allah sida ugu dhaqsiya badan leh waxa weeyaan dadkuna alaabahoodii insha allah way kula bixi doonaan insha allahu tacaala. Marka waxa weeyaan hawsha halkaas maraysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay isuduuhu inay iyagu si iskooda u xidheen xafiisyadooda isla markaana ay tallaabo ka qaadi doonto wasaaradda ganacsigu. Dowladduna tallaabada ku habboon ay ka qaadaysaa runtii aad iyo aad wasaaradda ganacsiga iyo kaysidu ahaan baa naga xunnahay. Anagu xafiisaanu xidhnay iyo xafiisyaanu ka wareegi toona midna ma jirin. Subaxnimadii hore waan kormeerna dhammaantood u wada xidhnaayeen iyagaana si isooda u xidhay. Halkaasaan doonayaa intaasaan doonayaa in la cadeeyo. Waxaan kaloon doonayaa in la cadeeyo in tallaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska inaanu haba yaraatee wax dana oo gaara oo wasiirku ka leeyahay haba yaraatee aanu jirin. Marka dowladdu waxay u naxariisanaysaa ganacsatada wasiirkuna saasi leeg waxa weeyaan danta uu wadaa wadanta ganacsatada masaakiinta ee hoose inay wax ka jabaan. Marka markii hore haddii hal container uu qofku wato shan iyo toban doolar bay ka qaadiyeen per container bay ku qaadiyeen laakiin iminka waxaa laga dhigay per bill of loading baa laga dhigay waayo qofku hadduu wato toban container in shan iyo toban doolar laga qaado taasina waa sida laga qaado ama ay ku shaqeeyaan dekedaha jaarka ah aynu tartanka kula jirno sida Jabuuti iyo wadamada kale jaarkeena. Marka waxaan doonayaa halka inaan ka cadeeyo in muxuu ahaay arrintu ay sidaas tahay dadkuna sida u fahmaan. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.